dadkana fadaah oo dhexdeena ku qaba dhibaatooyin badan oo ugu horeeyso inaanay jirin meel loo gaaryeelay oo ay wax ku baran karaan. Dhibaatooyinka kale ee naga dhexdeena ay nagala kulmaan ayaa ah inaynu liidno, mana dareensiino inay leeyihiin awood ka badan ta ka maqan. Haddaba bulshada waxaa ka fadhida qayb ka mid ah oo la rabay in maskaxdooda la isticmaalo. Waxaa weli bulshada laga leeyahay cid u hadli karta iyo ila faafin kara bulshada qaybta ka fadhida ee aan cidina weli tabin oo ay cod dheer ku gaarsiiso xukuumadda. Dadka naafada oo bulshada ah barkeed una baahan inay la sinaadaan dadka la nool ee aan loo dhammaystirin xubnahooda, waxaana qasab ah inay helaan ilo badan oo ay ugu waaweyn yihiin heerarka kala duwan ee waxbarashada, dugsi hoose, dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Maadaama naafadu ay yihiin dulmanayaal ku dhiban korkeena, waxay caddayn buuxda u tahay inaynu nahay dunida saddexaad ee aan weli ku tallaabsan horumarka, waxayna ceeb weyn ku tahay qarankeena iyo weliba xisaab dheer oo aan dhammaad lahayn intaan ka istaagayno una kacayno dadkeena dhiban. Waa dulmanayaal ka dhashay bulsho maangaab u badan una hirdamaya dantooda oo keliya, una daran hoosna aan u fiirinaynin dadka ka tabaalaysan aragga, maqalka, socodka iyo ilaha kale ee bini'aadamku ka dhaqaaqo kana shaqeeyo. Dadkan ayaa u baahan inay meelo badan kala sinaadaan dad kala nool, tartana dhexdooda la dhigi karo. Bulshaduna waa inay arrinkaas u kacdo, kuna dhiirato, loona sameeyo meelo ay ku kulmaan, iskuna dhiirigeliyaan. Waa in la dareensiiyey inay la siman yihiin qaybta kale ee bulshada, laguna daro sharciyada dalka. Si kasta iyo ahaataba, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxaa ay dadka naafada ah uga soo muuqan waayeen xukuumaddeena? Asiim Maxamuud Cabdi, Star TV, Hargeysa.